26 jirkaan u dhashay dalka South Africa ee qaba qaarada Africa ee magaceeda la yiraahdo Sozibini Tansi ayaa ku guuleysatay bilada quruxda adduunka mabalo iyo qaano Miss Universe gabadhan ayaa noqonaysay iyaduna gabadhii labaad ee madaw ee ku soo xigta Leila Lopez oo iyaduna 2012kii ku guuleysatay bilada quruxda adduunka Miss Sozibini Tansi ayaa sanadii 2018kii dhamaysay kulliyadda xiriirka bulshada sidoo kale gabadhan ayaa waxa ka adkaatay amaba kaga guuleysatay bilada quruxda adduunka ee Miss Universe gabadha kale oo ka socday wadamada caalamka amaba qaarada Aasiya iyo Yurub oo Maxamed Badri Maxamed Maxamed Soomaali Television ka caalamiga istaa hargeysa.